waxaan wada abaar abaar guuna oo guuno imtixaan qabtaba ayaan wada. Gobolka Gabiilay waxaa aad ugu soo qulqulaya dadka ka soo hayaamay abaaraha gobollada bariga Soomaaliland, kuwaasi oo ku baahay guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiilay. Guddiga abaaraha heer gobol ee Gabiilay oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyaguna kormeer xogogaalo noqoshaa ku marayay deegaanada ay degeen, dadka ka soo hayaamay abaaraha gobollada bariga Soomaaliland oo gaadhay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiilay sida deegaanada Buqdhada, Hadley, Isha Gudban iyo deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka ayaa intii ay deegaanadaasi marayeen waxa ay dadka ka soo hayaamay abaaraha bariga Soomaaliland u qaybiyeen booxo ay kaga gabadaan roobka. Anu ningeel jiraa baan ahay, waxaan ka soo guuray Itoobiya Abakar Axmed 2022-geedii baan soo guuray. Shalay baan ka soo dhacay halkan dhagax la tuuray dhaaye dawga geelayagu wuu garan waayey dhagaxii oo imika banaayiro halkaasuu daaqayaa alle cishada hore waxaynu ugu soo maree aqalka cad waftiga hore indhaintaa maanta ay la socdaan iyo qiimaanta iyo bablaashi kaanu eegayna bilaasa maanta oo kale ma laha ninkee reer migalaha saban alle wuxuu kabay halkii neefta wax ka goynayaba habeenkii u guuriyay haddii aanu soo guurnay ta wuxuu nanuuni kollita waa walaahay u taqaanu waxaana wada abaar abaar guuna oo guuno imtixaan qabtaba ayaan wada. Nin walba inuu dee toolo oo meeshu ku noolaa intuu ka tago meel kale uu tago dee nafkiisa mooyaane ma jecla naf baadeenna keentay. Guddigani oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda dadka ka soo hayaamay abaaraha bariga Soomaaliland ee ku sugan gobolka Gabiilay, waxaana ay sheegeen in dadkani ay u baahan yihiin gurma degdeg ah oo lala soo gaadho siday hadalka u dhigeen. Tabad waa ka mahad sheegateen, iyaguna waxay diyaar u yihiin inay wixii waajibkooda ah iyagoo iska masalaya inay maanta halka aad idinku tihiin iyagu duruuftiinan oo kale hadday qabsan lahayd waxay idinka filan lahaayeen inay iyaguna dee halkii sarcayad ugu yaallay mooye wixii kale ay ceshan jireen ay idiin furaan way ballan qaadeen oo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadiin maqannahay, dowladdii way idin og tahay, warkiina waa la hayaa, warkiinu meel dheer buu gaadhay. Ilaahay dabkii waxaan ka baryayaa in aanu degdeg idinku soo jawaabi doono haddii alla idmo. Dadka soo guursada haato, dadka kale haato, qof walba naftiisa iyo maalkiisuba inay nabad helaan oo nabadgelyo helaan waa mid nagu waajiba. Wixii nabadgelyada ka hor yimaadana gacan biraanu ku qabanaynaa. Dadweynaha deegaanka waxaan farayaa wixii sharci ku yaala mise wixii buuraaya deegaanka, wixii sharci ku yaala xoolaha waa laga celin, wixii kale deegaanka ee buuraha ee dalka dowlad baa jirta, dowlad baa maamusha. Horta waanu idiin maqnayn marka horeba, waananu maqanno insha allahu tacala. Wixii ilaahay noo soo dhiibo waa keeni doonaa. Xukuumaddiinina waa idiin maqan tahay iyo guddiga abaaraha heer qaran, annana waa shaqaynaynaa. Dhibaatada iyo duruufta ay qabtaanna waa wada ognahay. Diyaar baanu idin nahay habeen iyo maalinba, heega baanu idin ahaanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa abaaraha inuu inaga soo jebiyo, qof walba gurigiisa ku barwaaqeeyo. Tobankii cishe u dambeeyey muddo ku siman ba waxaanu heegan ugu jirnay sidii aan ugu kuurgeli lahayn, xogogaal ugu noqon lahayn xaaladda deegaanada iyo dadkaas oo guutada ay ku sugan yihiin. Midda laga maarmaanka ee muhimkii waxa weeyaan in dadku ay taa gartaan dadka deegaanka waxa laga rabaa. Hadday halkana joogna tahay iyo hadday deegaanada kale tahay ee dalka iyo gobolkaba, in xiliyadan iyo kale iyo xaaladahan markay yimaadaan in wax cishimooyin aanayba. Sikiriye Nuux Ibraahim, Televishinka CBS, gobolka Gabiilay.